قف او سكير اها او خمر عبي جري ايا مالي مال ما كمدا وحال وحال شيخ ان الامام احمد بن حنبل او احد الائمه انه درس لها دعو وغيري وركالي تك ورسالات امو وكديدي هبا امان خمر دو اسكعبا مالي مال ما كمدا تي ربي او ما تبود انتي مركو انتي وحال مركا قبل حاسكي سوحي وصو اردي شيخي درس لها مركز يقول هذا الشيخو نينك درس كاقه ودنتي تعال كسل أو عن كتو كنه نعاوي ولا سو آسا مركز وحكوية لشيخي نينك نولا عن واحد دين تقوية رو يقدي دي سلا ديس جنازيز كومتو كناية فرح يقاقات المهم داد بي أرورستي نينك سيدي الو سو آسا حبينك مركو ساحدي إمامك أما شيخي أو دي دي إنو كتو كده نينك وحو جنادكو أركي ninkii sikiirka ahaa oo jannada ku dhax socdo hortiisu buu sii socdaaba markaas uu rarkaar wariyay warkii ma tiido adiga ha maxaa uu keenay meeshan markaas wuxuu ku yiri wal dhaaf uu dhahay ilaahay furada jannada gacantaada aanan gelin ayaa mahadle waagu markuu bariyay islaantii uu yimid wuxuu dhahay ninkan ani waxaan ku ogaa naxu naxkumu dhawaahir wallahu yatawalla sarair waxaan ku ogaa ninkan inuu nin xun uu yahay oo khamrada cabo oo naxariis lahayn marka xalay yaaban arkayo wuxuu samayn jiray haba yaraatee camal uu samayn jiray haba yaraadee wax iga sheeg wallahi waxay dhahdeen ninkaad ogeed waaye wax kaloo ziyaada ma sheegi karo laakiin qalbihii marka la gaaro yaro soo shaqaysto shilimaad yar intuu qaado ayuu ay taam dariskeena ah intuu u tago madaxu ka masaxi jiray dhihi jiray udcuu licamikum adeerkiin ilaahay u beriya adeerkiina usoo duceeya waxaan u malaynayaa dhahday maalin kastuu samayn jiray dhahday ilmaha ilmo yaryar waxay u baahan yihiin laba shilin saddex shilin la siiyo wax weyn kaagama baxayo waynu ku duceynayaan madaxaas laga silaaxayo waxa weye nabiga saaxiibna uu noqdaa filjanna ana wakaa filyatiimika haateyni filjanna uu nabigu si uu tilmaamay markaasuu dhihi jiray udcuu licamikum adeerkii ilaah u beriya waxaan u malaynayaa dhahday in ilmahaasi masaakiintu aytaamta ah oo aabla-aanta ah in ducadooda asiibtay قصة العلم عند الله أنها صحيحة لكن إن شاء الله تعالى